markii labaad oo xiriira xulka kubadda cagta ee waddanka Talyaaniga ayaa isku arkay badda dhexdeeda waa inuu si wanaagsan u xeeladeysan ugu dabaashaa doonta waayo wuxuu u baahan yahay inuu ka gudbo isreebka Yurub si uu gaaro finaalka kama dambaysta koobka adduunka uu baskiisa hore u qaataa Qatar laakiin naxdinta ayaa noqon doonta midka ugu weyn ee taageerayaasha xulka qaranka Italy Azzurri haddii ay dhacdo in kooxdooda ay ku guuldareysato in markii labaad oo xiriira ay gaaraan koobka adduunka iyadoo looga baahan yahay kasii gudbidda albaabka go'aaminta dheeriga ah ee bilaaban doona caawa oo Khamiisa jamaahirta kubadda cagta Yurub gaar ahaan iyo guud ahaan caalamka ayaa sugaya ciyaaraha isreebka koobka adduunka ugu yaraan ku dhici doonta mid ka mid a kooxaha waaweyn iyo kuwa soo jiraanka ee qaarada Yurub iyo weliba ciyaaraha koobka adduunka oo mucjisooyin lagu yaqaano ciyaaraha bugbax ama play offka ayaa markan loo qabtaa si ka duwan sidii hore maadaama tobankii xul ee ku soo baxay kaalinta labaad iyo gruubkooda isreebka Yurub ay u soo baxeen waxaana ku biiray laba kooxood oo kasoo gudbay tartanka qaramada Yurub 12 xul oo loo kala qaybiyey 3 qasanadood mid walba uu ka kooban yahay 4 kooxood oo ku tartami doona semi-finalka iyo finalka si kooxdii guuleysata orod kasta uu soo baxdo finalka si ugu dhameystirto kuraasta qaarada Yurub ay ka dhimanay koobka adduunka 2022 ee Qatar isku aadka dheeriga Yurub ayaa keenay in xulka Scotland iyo Ukraine isku haraan semi-finalka tartanka orodka koowaad waxaana kulankan dib loo dhigay cusub ka yimid Ukraine iyadoo loo eegayo xaaladda dagaalka ee Ruushka iyo Ukraine oo hadda socda iyadoo kooxaha Wales iyo Austria ku kulmi doona maanta oo Khamiisa isagoo hor imaan doonaan oo la filayo inay isagoo hor imaan doonaan ciyaar adag orodka labaad xulka kubadda cagta ee Poland ayaa lagu waday in la kulmo dhigiisa Russia laakiin xiriirka kubadda cagta adduunka FIFA ayaa ganaax ka saaray Ruushka isreebka koobkan sababtoo ah dagaalka Ruushka uu ku qaaday dariskiisa Ukraine haddaba xulka Poland ayaa u soo baxay finalka tartankan si talaadada soo socota ay ula kulmaan kooxdii soo badeysa iska horimaadka kale ee semi-finalka tartankan kuwa ay ku kulmi doona xulalka Sweden iyo sidoo kale Czech Republic orodka saddexaad xulka Portugal ayaa la kulmi doona dhigooda Turkiga halka kooxda waqooyiga Macedonia ay booqan doonto Azzurri caawa labada kulan ee yaala waddada saddexaad ayaa soo jiitay dareenka ugu badan sababtoo ah orodkani wuxuu hoos u dhigi doonaa ugu yaraan mid ka mid a kooxaha Talyaaniga ee Portugal inuu tartanka ay ka haraan xulka qaranka Italy ayaa ku guuldareysanay soo gaaraan koobka adduunka ugu dambeeyey Russia 2018 Azzurri ayaa sanadkii 2017 ku dhacday isreebka iyagoo wajahay dhigooda Sweden waxayna ka qaybgalayeen tan intii 1998 sidaa daraadeed taageerayaasha Azzurri waxay ka baqanayaan naxdin cusub gaar ahaan iyagoo inta badan magacaabista ay ku wajahan tahay iska hor imaad la filayo inuu dhexmarayo labada kooxood ee haysta labadii koob ugu dambeysay ee koobka qaramada Yurub waana Azzurri ee ku guuleysatay koobkii Euroga 2020 tamihii 2022 la filayay halka kooxda Portugiiska ay ku guuleysatay koobka Euro 2016 tartankii ka dhacay Faransiiska inkastoo iska horimaadka waqooyiga Macedonia uu muuqday mid sahlan aragti ahaan Azzurri ayaa ka baqanaya kulanka gaar ahaan maadaama kooxda waqooyiga Macedonia ay ka mid ahayd kooxii gacanta ka geystay ka maqnaanshiyey Azzurri koobkii adduunka 2018 iyagoo labada kulan ay ku kulmeen Turin oo hal iyo hal ay wada galeen kulankii kalena 3-2 Azzurri ay ku soo badisay ciyaartii ugu dambeysay ka dhacday garoonka kooxda ka soo horjeeda ciyaarta labaad ee semi-finalka tartanka saddexaad ee orodka waa xulka Portugal waxay aad ugu tirsan yihiin xiddigooda rug cadaaga ee Cristiano Ronaldo markay wajahayaan xulka Turkiga oo looga badiyay dhammaan 5 kulan ee hore tartamada rasmiga ee la ciyaareen Portugal taa ugu dambeysay Euroga 2018 xulka qaranka Portugal ayaa iska horimaadka ku ciyaari doona gurigooda balse kooxda Turkiga ayaa ku dhigan rajada ay ka qabaan inay wajahaan kooxda uu hogaaminayo Cristiano Ronaldo waa golaliyaha taariikhiga ee xulka isla markaana golaliyaha heer caalami kan ugu wanaagsan ciyaaryahan kasta oo dalkiisa u dhashay isagoo dhaliyay 115 gool isagoo dhaafiyay xiddigii reer Iran ee Ali Dai oo rikoorkaasi hore u haystay.